assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo ku soo dhowaada warkii soomaali channel oo idinka iman doona xarunta soomaali channel ku leeyahay magaalada hargeysa warka waxaa idinla socodsiin doona haddii aan la yidhaahdo anigoo xasan maalidara qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa sheegtay in gudaha magaalada muqdisho laga mamnuuci doono gaadiidka loo yaqaano bijaajka madax ka tirsan puntland iyo bulshada rayidka ah ayaa maanta ka qayb galay magaalada garoowe barnaamij lagula xisaabtamayo xukuumadda puntland ururka saxufiyiinta puntland ayaa sheegay in maxkamad ay la tiigsan doonaan wasiirka warfaafinta puntland kadib markii ay saxufiyiinta puntland kala kulmeen hanjabaado kaga yimiday dhinaca wasiirka intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon leh qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan inta aynaanu gudagelin aynu ku hakanno qadar adeega bulshada ah mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan laga madnuuci doono gudaha magaalada muqdisho gaadiidka loo yaqaano bijaajka sida faahfaahinta warkani uu nooga soo diray magaalada muqdisho wariyahayaga axmed yuusuf saleebaan wadayaasha kaxeeya gaadiidka loo yaqaano mootada bajaajta ayaa waxay caawisho xoogan ka muujiyeen hadal dhowaan ka soo jeeray wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maareeye ka uu ku aadanaa in dhammaan la joojin doono isticmaalka mootadaasi oo waayihii dambe aad ugu soo badanaysay magaalada muqdisho taa oo ay isticmaalaan dadweyne aad u fara badan waa kuwan qaar ka mid ah darawaliinta maanta aan kula kulmay magaalada muqdisho oo ka hadlaya hadalkaasi gudoomiyaha gobolka banaadir in uu maaragtay warka ka soo yeere maareeyaha oo wax ka qabto midda koowaad midda labaadna waxaan u sheegayaa gudoomiyaha gobolka banaadir bajaajyada kama xumo kaaribiyada dhibka geysto iyo maaragtay noohiyooyinka dhibka geystaan annaga waxaanu lagu arkay ayaan guddoomiyaha gobolka banaadir ka rabnaarto midda koowaad midda labaad waxaan ka codsanaynaa dhibkaas na haysto guddoomiyaha inuu wax nagala qabto khaasatan bajaajlooyda marka eregaasna waa erey aad iyo aad oo dhibaato weyn keeni kara maanta haddii mooto bajaaj la joojiyo annaga caruur baabiil naga rato hooyaa wax naga rato waxbaan ku biilanaa canshuureedka waana laga qaadaa waddanka waa ka tagna annaga boqolkiiba boqol doomanaa lagu dhammaaday tahriibaa la wadaaday marka hadda annaga haddii la dhahay mooto waa la joojinaa ani muqdisho waa ka tagaa waxaan aadaa liibiyo waxaana dantaas keentay dowladdeena soomaaliya marka aniga dhibaatadaas inaan ka hadlo aad iyo aad ayaan uun rabay nin niman oo walaalahay ah oo wariyeela ayaan is aragnay waxay dhaheen maxaa ka qabtaa raaligaas aniga doodweynaa ka qaba ayaan dhahay magta marka waxaan u baahan nahay annagoo codsi gudbsanayno dowladda soomaaliya inay tan farageliso maayarka gobolka banaadir aad iyo aad annaga tv-da waa ka fiirsanaa waxyaabaha ay qabtaan waxay sameeyaan waa ku farxnaa niida ayaan oo dhisneed maanta haddii la dhahay ninkii shaqaysanayay ma shaqaysan karo taas waxaan u arkaynaa cilad haddaan nahanay dhallinyarada oo bajaajka wato khaasatan hadda madaxtooyada horteeda ma mari karno muwaadinna waa naana maxaan ka shaqaysanaa marka haddii maanta shir oo jiro waddada mala mari karo maka almu karanba eloboorkana mala tigi karo marka intee maraynaa marka haddii gobolka banaadirna laga leelexsaday intee maraynaa haddana ma shaqaynaysiin ulo wartaas islaannimo ma ahan walaanaga dad muslimiinaa naanay dowladdeenaa tihiin waa ogolnahay ma diidani labada dhinac waa ka gubanay marka inaan waddanka iskaga tagna ee tegay marka wabillahi tawfiiq mid kalena waxaan sheegaa oo dardaaran iga ah kenya waana lagu dhibaateeyey uganda waana lagu dhibaateeyey liibiya waana lagu dhibaateeyey suudaan waa lagu dhibaateeyey maanta ani habartee dhulaleedee gaday mooto bajaaja u gaday hadda dii ladhaho waa la joojiya habartee maxaa u sheegaa marka waxaa u sheega male muqdisho ka shaqaysa laaya ninkaan ha iska baxa waa marka taariib marka saddexdeeda waa gadaha baddaan galaa xashiiq iyo ciyaalkiisana waa ka tegayna anaga wasiir maareeya ayaa waxa uu hadalkani ka jeediyey xilli uu ka qayb gelayay munaasabad ka dhacday magaalada muqdisho isagoona ka dhawaajiyey in magaalada muqdisho buuq badan uu ka jiro taasina ay sababtay mootooyinka loo yaqaano bajaajta anigu guddoomi tuktukta in la joojiya fawmudow tuktuk waa in la yidhaahdo ma soo dhaafi kartaan wasaaradda ayn aamsoon inaan yidhaahdo
ودك طيرتها إلى هذا وسيرك وكنت عديها لكن ماشى وعاصمة هلك العاصمة دوية شروع كار الناس بابور باش تدري إنه يتوب تكون عرضه بركة باس تلقو سنتين يا بركة ها بركة مجالات عاصمة ما نقول يسوع وإن أجلوا عظيمة لده هذا وحافظها دك طيرتها كبر دك لكن ما يمكنك تسولع بركة مجالات هنا يا تسرع أحمد يوسف سليمان سمال الجنرال مقدشو urka saxafiinta budland ayaa sheegay in maxkamada ay la tiigsan doonaan wasiirka warfaafinta budland kadib markii ay sheegeen in wasiirka ay kaga yimaadeen hanjabaado fara badan sida faafahinta warkani markale uu nooga soo diray magaalada garoowe wariyahayaga ciidsoona faafafka hore ee maxkamada darajada koowaad ee gobolka nugaal waxa ay sheegeen in ay maxkamad la tiigsan doonaan wasiirka warfaafinta puntland arintan waxa ay timid kadib markii wariyashu ay walaac ka muujiyeen xaaladda warfidiyanka Puntland dhawaan cod laga duubay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocad uu sheegay inuu leen doono saxafiyinta ka hawlgala Puntland arintaasi oo aysan jirin ilaa ay hadda cid wax ka qabatay Soomaali wallahi urur baa sheegaysan inaan sharci gaar ah fulinayn oo xeer aan la leegin habad iyo dil waxaan helayna wariyashu maanta ka duwanayay oo warqadaadu waa soo saar day wasi hadii galiyada ay hadii jiibada ay dad wadaagaan ayda xun aan u shalay ka soo tagay ingiriis iyo mareekan cid difaac ayaan lugaynay gacmeena ku wayna dastuur kale oo wala xeer banaana qoon wala wax kale ma noqon iska dhigan xabanta ma isma afkina baan soo dhashan indhaha iyo maalka ka soo saaray sharci dalay xoog baan idin ku wadeena ha idinka xishoon waayay Faisal Khalif Barre gudoomiyaha ururka saxafiyinta Puntland waxa uu cadeeyay inay soo gabagabeeyeen la tashiyo ay maalmahan la sameeyeen bulshada rayidka oo sharci yaqaanadu ay qayb ka yihiin kuwaasi oo ku aadan sidii ay maxkamad ula tiigsan lahaayeen wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocad Faisal sidoo kale waxa uu sharci darro ku tilmaamay warqad shalay ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta Puntland warqadaasi oo si xoojisay arrimihii kale ee taagnaa khatar ayay ku jirtaa xaaladda wariyasha Puntland khatartaasi looga jawaabana waxa weey wadanku waa wadan sharci leh oo qaanun leh sida darteed tashigaasi ayaa noo soo gabagabeeyay barina waxa ka furmi doona maxkamada aanu geyn doona dacwadiisi oo aanu ka cabanayno sida uu qaanunka wadanka iyo magaranaysay sharciiga wadanka baa waxad gubay talabaad waxaan rabaa inaan u sheego umada Soomaaliyeed warqada shalay ka soo baxday xafiiska wasiirka waxa ay ka dhigan tahay warqad aan laga fakirin oo aan meel ay qaanunka ka haystaysan jirin marka maalin walba wasiirku inuu sharciiga wadanka iyo qaanunka wadanka ku xad gudbo oo baarlamaankii Puntland iyo madaxdi dawladda Puntland ay dhageystaan oo aysan wax talaabo ka qaadin waa arrimo aad u murugo la weeyey ajendaha siyaasadeed ee wasiirka warfaafinta Puntland waa in dib loo eega maxay tahay ujeedadiisu waa xilli aanu u diyaar garoobayno inaan ka qayb qaadano doorashooyinka Soomaaliya waa xilli warbaahintu ay u diyaar garoobayso inay si hufan u soo gudbiso qaabka ay u dhici doonto doorashooyinka ka dhici doona magaalada Garoowe oo aanu haatan ku jirno inaan tababaradoodii iyo waxaasi oo dhan qaban qaabino waqtigaas ayaa wasiirku waxa uu ka shaqeynayaa inuu maalin walba muran iyo fadqalala keeno inuu maalin walba adduunka tuso in Puntland iyo warbaahintii ay saysato ugu dambeyn Faisal Khalif Barre ayaa baaq u diray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horey u ballan qaaday xilligii ololaha uu ku jiray sanadkii 2014 inuu dhowri doono xurriyadda hadalka mudane madaxweyne dib u eeg ayaan ku leenahay ajendaha wasiirka ajendaha wasiirka inaad dib u eegto ayaa muhiim ah oo la eego waddan dimuqraadiyan joognaa waddan nabadgelyo aan joognaa waddan waxaan joognaa sharcigu sareeyo laakiin wasiirki waxa uu leeyahay sharciina ma jiro dastuurna ma jiro waxna ma jiro dadkana waa leenayna sidee bay suuragal u noqonaysaa in intaas oo dhan ay jiraan sidee bay qaabkee bay suuragal u noqonaysaa marka waxa weeye shacabka reer Puntland iyo dadweynihiisa iyo madaxdiisa iyo dawladdiisa waa in la eega ajendaha siyaasadeed ee wasiirku u leeyahay waa maxay waxa uu doonayaa waa maxay waxa uu dalka rabaa hadii weel wadankii sharci kama jiro isagoo wasiir ah haduu leeyahay dadkii baan laynaya isagoo wasiir ah oo aan sharci waxba laga qabanayn war sidee xaaladu noqonaysaa war warbaahintu waa ta maalin walba wanaagga Puntland dibadda u saarta waa ta maalin walba quruxda Puntland dibadda u saarta waa ta maalin walba ka sheekaysa wadankan quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo taariikhdiisa waa ta maalin walba nabadgelyada wadankan u taagan ee front line-ka u gala ee marka ciidanku dagaal galayaan warbaahintu waa ta dhinaca ka dagaal gasho weeye wasiirka hal la hubiyo xaaladiisa oo hal la eego
هلا ايغو هلا ايغو برينا وحانو ايغي دونا برسيلا قرصور كو وغجوابو دعوادة انو كياني دونا كوستاب سان وستير كو سيدو وغانون كو ودنكا وحاد قدبي ارين تلباد وحاوي بارلمان كبونلان عبشادة انو اصو ديرني ايغان وحان رمنا اني لدغيستو هدي انو خلدان نهي وحان ديارو نهي خلط كيغا انو قادن نو وحانو ديارو نهي انو ودنكا ايغو هرمر كيسا كشاقين نو لكن انو ديارو منهين انو ودنكا بربرينو diyaaru ma nihiin aad falqalo sameeyno diyaaru ma nihiin inaannu sharciiga wadanka ku xadgudubno arimahan murugsan hadalada iyo warqadaha faraha badan ee maalin kasta soo baxaya waxay Puntland ku suntayaan meel lagu dhibaateeyo warfidiyanka ka howlgala waxaana arintan ay ku soo beegmaysa xilli Puntland ay u diyaar garoobayso hanaanka xisbiyada badan Suudsoona Somali Journal garowe dab ayaa ka kacay subaxnimadii hore ee saaka goob ay degan yihiin dad danyarihi goobtaasi oo ku taala degmada Goldogob faahfaahinta warkani waxa nooga soo diray Goldogob wariyahayaga Ciise Xasan Ciise dab ayaa saaka waabergi waxa uu ka kacay goob ay ka dhisnaayeen guriye ka sameysan cooshado kuwaas oo ku yaala degmada Goldogob ee gobolka Mudugga dabkan ayaa waxa sababay dab laga dhixshiday guriyahan oo ka sameysnaa cooshado iyo laamiyeeri waxaana si weyn ugu gurmaday xakamaynta dabkan dadweyne aad u fara badan kuwaas oo ku guuleystay waqti dheer kadib in ay damiyaan dabkii ka dhashay halkaasi goobtan uu dabku ka kacay ayaa waxa ay isugu jirtay meherada yaryar oo ay ka ganacsadaan dadka danyartaahi iyo sidoo kale guriyihii ay deganaayeen dadkaas si dadweynuhu u soo gurmaday damiinta dabkan ayaa waxa ka mid ahaa gudoomiyaha ku xigeenka degmada Galdegob mudane Cabdir Saaq Axmed Toox yare wuxuuna TV-ga Somali Channel uga warramay wixii uu ku arkay indhihiisa sidoo kale waxaa ka hadlay goobtan uu dabku ka kacay qaar ka mid ah dadkii uu soo gurmaday damiinta dabka waxaana ay ku codsadeen dawladda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah in ay la soo gaaraan dabdamis si looga hortago khataraha baahsan ee uu dabku geysto magaalada ma laha dabdamis dadka xataa laftigooda ma sabarnaa inay dab yimaado magaalada ay gubanaysay halka gooyada kaliya iyo dadkaas ay ilaahay u badbaadiyay maamulka iyo dawladda hoose ee dhamaan maamulka Puntland oo degmada ka tirsan tahay inta waxaan ku codsanayaa dabdamis ay keenaan magaalada waxay u baahan tahay dabdamis u baahan tahay waa magaalo weyn aad u weyn oo hadana dabdamis aan lahayn waxaan kula kulmay goobta uu dabku ka dhashay nin waayeel ah oo hurday xilligii uu dabku kacay guri ka mid ah gurihii ku basbeelay halkaasi waxaana uu iga warramay sida uu uga badbaaday dabka qabsaday gurigii uu jiifay wiilasha ka soo qabsaday anigu waxa ka soo baxay anigu gurigii saddexaad guriga labaad oo dhalay hurday baan dabka igu yimid markaas aan la garacay marka toosana guri waa helay heeba shirki gudgii baa helay si aan aniga laba gacan u leeyahay qabtay oo saaray taa waxba arku waayay kolay laba dhinac waa iga degana laba gabdhood biibtay lahayn loo biibto laba biibto markii mid xag eegtay qoraga soo baxay baan dabka soo kacay xagga kale uu soo aaday dabka soo guraya ma waan sidii aqoon iyo wixii degana labta ka baxsatay laakiin waa maal ka soo saaray anigu waxaan kala baxay fulaadaas oo saaray ugu dambeyntiina dabkan oo kacay subaxnimadii saaka ayaan geysan khasaare nafeed waxayse khasaarahanteed ka soo gaartay dadkii degana goobtaasi waxaana ay ku waayeen gurihii ay deganaayeen iyo ganacsigii yaraa oo ay ku maareynayeen nolosha caruurtooda Ciise Xasan Ciise Somali Channel Galdegob madax ka tirsan Puntland iyo bulshada rayidka ah ayaa maanta si wada jira uga qayb galay barnaamij ku saabsan la xisaabtan xukuumadda lala xisaabtamayo sida faahfaahinta warkani nooga soo diray magaalada Garoowe wariyahayaga Saciid Soona magaalada Garoowe waxaa maanta lagu daafuray barnaamij laba sano socon doona oo ku saabsan daafurnaanta iyo isla xisaabtan waxaana ujeedkiisu u yahay sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda xirfadeed ee shaqo saraakiisha dawladda u shaqeeya iyo sidii loo xoojin lahaa fahanka dadweynaha qaybihiisa kala duwan hay'adda kale ayaa barnaamijkan qabsoomidiisa ka fulin doonta Puntland waxaana kala shaqeynaya xafiiska maamul wanaagga Puntland iyo hay'ad kale oo lagu magacaabo
furitaankiisa oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay Puntland iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka waxaa looga hadlay intiisa badan sidii iskaashi xoog leh looga yeelan lahaa dhanka maamulka si markaasi isla xisaabtan dhab ah loo helo. Waxaa kaloo diiradda la saaray dhanka musuqmaasuqa oo la sheegay inuu ka jiro guud ahaan dalka Soomaaliya isla markaana xilligan la joogo waqtigii la dabargoyn lahaa. Axmed Shiraa Axmed, agaasimaha hay'adda kale ee Puntland, ayaa kasoo qaybgalayaasha faahfaahin ka siiyey ujeedooyinka barnaamijkan laga leeyahay, waxaana uu sheegay inay ka fulin doonaan casharo la xiriira mawduucyada barnaamijkan uu xambaarsan yahay magaalooyinka Garoowe, Gaalkac iyo Qardho iyo magaalada Boosaaso. Marka laba ujeedo leeyahay, dadkii dowladda uu shaqeeyay iyo isla markaasna dadweynihii loo shaqeeyay labaduba inay fahmaan waxa ay tahay iyo muhiimadda ay leedahay daahfurnaanta iyo isxisaabta, taasoo laga helo inta badan bulsho ku dhisan nidaam dimuqraadiya. Mashruucaan marka ujeedkaasu leeyahay muddadu socon doono muddo laba sano ah, waxaa la xoogga la saari doonaa oo muddada uu socdo dadka sida gaarka ah loo bartilmaameedsadayo waxay noqon doonaan shaqaalaha dowlad oo ay ka mid yihiin shaqaalaha u shaqeeya wasaaradaha waaxyada iyo hay-adaha madaxa banaan ee dowladda. Sidoo kale waxaa mashruucu xoogga saari doonaa inuu kobciyo aqoonta judiciary-ga, hay-adaha maxkamadaha waddanka iyo qaadiyada oo kale. Sidoo kale qaybta sharci dejinta oo uu ka mid yahay baarlamaankeenu oo xoogga la saari doono baarlamaanka. Waa saddexdii qaybood oo dowladda mara. Aqoon-yahanada ay ka mid yihiin Dr. Sulub Maxamed Daahir Yuusuf Saalim, Nuur Shiraac Cismaan, gudoomiyaha bulshada rayidka ah ee Puntland, ayaa dhankooda ka hadlay ajendaha hay-adda kale oo ay soo bandhigtay. Isla xisaabtan iyo hufnaan marka la leeyahay ama daahfurnaan, haddii meesha ay ka jirto daahfurnaan ama hufnaan ama xarun kasta ay hufan tahay, markaas isla xisaabtan wuu imaanayaa iyo in la xisaabtamo. Marka transparency and accountability aad aragtid, waxaa markiiba maskaxdaada kusoo dhacaysa dowlad. Waxaan filayaa sidii gudoomiyuhu sheegay inaysan arrintan dowladda keliya la xiriirin, qof kasta oo mas-uuliyad haya, kullukum raaci wa kullukum mas-uul an raciyati, qof kasta oo mas-uuliyad haya waxaa loo baahan yahay inuu muujiyo isla xisaabtan iyo hufnaan. Waxaa la dibiga doolood dhigihiisu wax xun ma maqlaan, indhihiisuna wax san ma arka. Waa midda iga keentay heeskii Axmed Gacayte, Allaha u naxariistee, ee uu gabadha kulahaa halkaad iga daydaydiyo halkaan degay, kala durkeeha aad bay u kala durugsan yihiin. Meel dhow haddaan ka soo qabto marmar baad waxaa isoolanaysaan dadka Soomaalidu, qof kastoo Soomaalihii qoys musuqmaasuqa buu ka dhashay. Inaga waxaa jirta marmarka qaarkood odayaasha iyo islaamuhu inta ay marmarka qaarkood isku xinoobaan iyo iyagu ismusuqmaasuqaano, musuqmaasuqa ugu horeeya horta guriga dhexdiisu ka dhaca. Habartu sanduuq bay leedahay, odayguna markuu guriga yimaado xoogaa baa jeebka ugu jirto, wuxuu surtaa maxaa ku irahdaa takabaanku surtaa gabadhay kicisaa mandhi odaga ushubiyo odagu ma garto in boors loo dan leeyahay baashiisa moogta goortuu galo bay xoolaaba intay kala balo sanduuqa ku ridaa. Odagu markii wuxuu waayo wuu garanayaa sanduuq bay hadhuu goortu wuxuu yidhahdaa caana iga doon suuqa, caanuu doontaa intay suuqa ku maqan tahay oo sanduuqa jabsadaa lacagta gala baa ibis ku ridaa. Kitaab baa la maraa markii la dhaarinayo madaxda, kitaabkaas baan ku dhaaranayaa inaan daahad ugu shaqaynayo dalka iyo dadka iyo diinta, xeerku siduu yahayna inaanan ka leexanayn baa igu wallaahaya, igu billaahaya, igu tallaahaya. Markaasaa ugu dambaysa kursi haddii lagu fadhiisto arrintu waa isbedeshaa. Maxaa la rabaa? Maamul wanaag ma la rabaa? Waa hoggaan wanaag soo maala dhihin inuu rumaysan yahay. Waxaan rumaysnahay hoggaan wanaag inuu socdo hirgalo. Waxaan rumaysnahay haddaan hogaamiye ahay maamul wanaag raba in aan keeno in aan ku bilaabo naftayda, xafiiskayga, meeshayda aan madaxda ku ahay, inaan ku bilaabo hogaan wanaagii.
أجسما هيدا أستين تمام روناك بنتلان عبد الرحمن علي جوري أيها الشيعي إن دولة بنتلان أي حج سيدي له لها ما بنوناك وحنا وعصري إن إسكارشي لقي يشوا سيدي عقب هذا بدن أجرة لو جد بلها وحيل أدو تدوات الشاع حدا من دونيس هلميس أي دوله بمانتين ما بنوناك يينام بهم كلية دولة مرفع بناءين ما بنوناك لكن هو بس ردو نسق ما اسمه المرض على الله حتى يدرس كاشانه وعند يس قبصنه هو إنه يستعين هرمك دل كنا يبد كنا وحائن رمين لقاره شكرك نشر وهرينا تاني مرك يعد على دولة دحية الصومالية وحاجودها دل كه كحوج يستي مسق ما سقى يدن كما ملوناجا وهبع سنان بدنا أي كتير توب بنتلان إسكودية بدن يا لجسم يجي دن كما سق ما سقى يستي لوجه هرتج لها من كتير تو إلى يهدا مسؤول كتير سن دولة يا شخص كله أو محكمة لجوس التاجي أرهم الله حرير دن كما سق ما سقى سلطان الصومالي جنرال قروي دولت هوسه ee degmada Burco ayaa hawlgal dhagaxaanta lagu ururinayo ka bilowday xaafada October ee ka mid ah magaalada Burco sida faahfaahinta warkani uu nooga soo diray magaalada Burco wariyahayaga Jaamac Saleeban Umar Garjacayl mas'uuliyiinta dawladda hoose ee degmada Burco oo uu horkacayo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa saaka hawlgal ballaaran oo lagu ururinayo dhagaxaanta horyaala xaafada kala duwan ee magaalada Burco ka bilaabay xaafada October ee magaalada Burco hawlgalkan ayaa waxa ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xilibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah xilibanada golaha deegaanka degmada Burco waxayna mas'uuliyiintani sheegeen in xaafad kasta ka bilaabi doonaan hawlgalkani lagu ururinayo dhagaxaanta horyaala xaafadaha laba jeer hore ayaan dadka u dignay in dhagaxaantooda gurtaan oo wadooyinka dhagaxantan lagu gooyo laga guro ee maanta waxay noqotay ninkii gurtayna inuu gurtay ninkii wali dhagax gurigiisa si horyaalaynu ka qaad dhagaxa waa gurayna xaafadaha kale maanta halkan ku bilowna waa October ee qaybta Sheikh Bashir xaafadaha kalena waan tagayna laakiin horta maalmahan waxaan ku jirayna xaafada Sheikh Bashir iyo Faarax Umar October qaybtan la isku yiraahdo ku jirayna hadii la ka dhigo gudeena waxaan u sheegayna waa markii saddexaad aan telefishinada uga digeynay dhagaxa guriga ay hor dhigeen ay ka qaadaan dhagaxa hadii la xajada ka hayso meesha ugu adoonaysa dhigo hadii laakiin loogu yimaado waa la qaadaya waxa laga shaqeynayaa wax ka muhiimsan waxa meesha uu yaalo oo ah inuu dhagax wadada ka xiray wadada waa la baneenaya dhagaxna waa laga faa'iideysanayaa cidlada iska yaala waxaan u soo jeedinayaa shacabka ee degmada Burco laba jeer oo aan digniinay siinay waqti baan idin siinay aan u maleyn maayeen halka garhelayo maadaama aan telefishinada kala hadalay maxay ayday idaacada kala hadalay in dhagaxa la guro maantana waa ku celinayna nasiib waxa la idii dhagaxeeda inta guroto intan ku sii socono ka gaarsiisa socotaaba waxaan ku jiraa hawl maalmeedkii shaqadii shaqaykiide aan qaban jiray waa Soomaayir ku sheegay waxa in badan aan ka hadalay warbaahinta TV-ga tii raadiyaha tayba inaanu leen imaarta dhagaxa laga qaado dhagaxu wuxuu keenay bilicdii magaalada dilay wadooyinkii wuxuu xiray dhibaatooyin badan buu keenay waxaan ka codsanayaa dadweynaha ee degmada Burco inay noo dhagan ugraadaan oo la maqlaan oo nala shaqeeyaan iyo marna waxay leeyihiin ma shaqeeyaan si dawladdu u samarnay iyaga shaqadii hortaagay waxaan ka bilownay waaxda xaafada Faarax Umar xaafadii aanu October ama Lawrence jiray imkana Shafiil aanu magac dareeban joognaa halka baan ka bilaabayna waaxda Faarax Umar ka dhameeyna saasan socoyna Sheikh Bashir Xiliim Xamad Cali marka waxaan ku codsanaa dadweynaha ugu celcelinaya dhagaxa la dhigayo guriyaha hortooda lama ogolo mamnuuc Jaamac Saleeban Umar Somali Channel magaalada Burco guud ahaan badawadiyal qodobkaasi ayaa u dambeeyay warkii Somali Channel oo idin ka imanayay xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxa idin la socodsiinayay anigu Xasan Maali Dara aniga iyo asxaabta Somali Channel oo isku duuban baa waxaanu idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.